السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تم القها يو شرفت علينا الطاعون إيساي وحان سوقاتني حلقيان وديسو قد بنش الثي برنامج كيني لبحي نقيسي قوراركي تطباتك برنامج كيني حلقان وحان كسو قادن دونايي سحر براركا هقبا قبين إياه ودنكا سومالي لان كاسي درايه iyadoo dhawaan markaasii wadanka Saudi Arabia oo xanibaad ka qaaday xoolahii markaasii loo dhoofin jiray amurahaasi iyo guud ahaan sida xir bararku wadanka u saameeyayo ayaa waxaanu kala sheekaysanay nin markaasii arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay iyo siyaasadda waa Dr. Maxamed Guudle oo kamid ah barayaasha sare ee jaamacadda Admis kuliyadeeda u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha maxamed ku soo dhow barnaamijka adoon nasantay maxamed aan sida aynu la soconno arrintan sixir bararka wadanka Soomaaliland ka jira way goora badatay oo way ku soo noqnoqotay isaga oo kulba sii siyaadaya oo aan ka soo reynahayn guud ahaan xaaladda sixir bararka iyo waxyaalaha sababa ama keena maxaynu ku tirin karaa wadmaasanta maxamed sidoo kale waxaan mahadnaqayaa madaxda iyo howlwadeenada telefishinka Star oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey marka hore waxa muhiima inaan isla fahanno horta muxuu yahay waxaan la yidhaahdo sicir bararka af soomaali ama qiimayaasha inay kor u kacaan lama yidhaahdo yani marka la eego cilmiga dhaqaalaha marka la eego lama odhanayo sicir bararku waxa weeyaan matalan marka qiimaha hal shay oo suuqa yaalla uu qiimihiisu kor kaco laakiinse waxa uu noqonayaa yani wax kasta oo suuqa yaalla qiimihiisu marka ay kor u kacaan shayga cuntada biyaha adeegyada bulshada wax kasta oo suuqa lagu iibinayaa marka ay qiimihiisu ay isbedelaan baa ayaa la odhanayaa sicir barar baa jira Soomaaliland muddo badan buu jiray waxaan qabaa inuu weliba muddo badan uu sii jiri doono because Soomaaliland kale ma haddii dunida oo dhan baa uu yahay maratay mushkilad waana arrin cudur ku ah dhaqaalaha wadan kasta oo dunida yaal xataa wadamada dhaqaalahooda ay horumareen waxyaaba badan baa keeni kara yani markan waxa laga yaaba inaan ka goyo inaan isnaada caawa ka hadlo maadooyin gaar oo dhaqaale ka mid ah inta badan lagaga faalooda sicir bararka laakiinse haddaan soo koobo waxa ugu muhiimsan ee inta badan keeni kara waxa weeyaan marka la eego xagga bulshada waxaan jiraa xagga dowladda oo kale gaar ahaan oo mabaadi'da dhaqaalaha mabda'a ugu horreeya uu yahay haddii dowladdu ay soo daabacdo lacago cusub markaaba qiimayaashu kor ayay u kacaan oo mabda' ka mid ah yani mabaadi'da dhaqaalaha marka la baranayo oo casharka ugu horreeya baan filayaa inuu yahay qof kasta oo arday oo dhaqaale baranaya uu ka bilaabo marka dowladdu ay soo daabacdo warqado cusub oo maxaa la dhahdaa lacag ah qiimayaashu marka cirkiis ku shareerayaan inagana sidaan la socono dowladda Soomaaliland sanadadii ugu dambeeyay lacago badan oo kala duwan baa la soo daabacay lacago hore oo jiri jiray oo la isticmaali jiray ma shaqeeyaan hadda sidan aragnay arki maysid boqolkii shilin oo shaqeynaya kontokii shilin oo shaqeynaya la arki maysid waxaaba imika iska sii diiqdiiqa maxaa la dhahdaa shantii boqol shilin baa iska diiqa mararka qaarkood marka wadanka ka yar baxeen muddo yaro maqnaado waxyaaba badan oo markaas si yaro degdega isku bedelayin baanu imaadaa matalan waxaan tegay isagoo basku yahay matalan kasoo qaad kun shilin ama kun iyo shan boqol waxaan soo noqday haddana baski iyo laba kun maraya shaahi iyo kun iyo shan boqol maraya wax kastoo nolosha ka mid a waxa weeyaan waxbaa ku kordhay marka taas waa waxa weeyaan waa qodob lacagaha dowladdu ay soo bataacinayso lacagaha dowladdu ay faraha kasoo qaadayso waxa kaloo muhiima oo inta badan ay muhiim tahay in la isweydiiyo heerkii nolosha dadka isbedelaya baahiyihii dadka badanaya oo markay baahiyihii dadku bataan dadku waxay u baahanayaan waxyaaba markii hore dadku aanay isticmaali jirin oo imika intaasoo shay oo waxaa jira maaragtay guryaha ka buuxa oo waxaan afka ingiriiska lagu yidhahdo ama afka dhaqaale lagu yidhahdo waxaa imika aada u dunida ugu badan xidhaa consumerism
أو وحويان وح كستا وحويان الاستعمال يفرح بنا إن أنت هاس أول شيء أي جري يعلن أو قار كود بلقي أبين أنا مهم بدي أنا وهاين أنا ده أي تاون يسكف هكايسي تحسن واحد كينس أمر كائن قيمة ياشي بعورت فراب بدن له محل القلب كن جري هالجو نقول هايستون حيابان نقول راح هايستون عنتو يمكن كده دوين الله عنا يوم أنت هاس أي تمام مرتين أنت حلقة وقت يدي هرين وحي روكو من ضد كاي أي عنو شرين مري روكو من قفكو استعمال شري إما كنا جروا البحر لا قفل بين أنت هاسوشن ضاين وهاي صورة قلا وح صورة قلا أنت هاسو عنتو كرنا عين لعنا يوم مركا هير كان لش أو بن آدم كويس بدلي أنا إذا لفتي إنه حكي تاني قيمة شو هيكارو كعام وأنا وح سعانية ورقاله هو دنك باهيد وبدان إسا وحياك الله كأنه حكي بده تنوب مهم سن رنتي يدو آني دولته أنت بدن علي صارن سياسة دي لجو حكي لها رقاله ودم ده يمكن ودم ده رقاله ودم حوجة بدني هاي وحليه إنه حلا جادو سياسة رقاله أما سياسة العقد أو العقد اللي جوه ماليته سياسة المالية. لقالها أنا مركز رجال لبا سياسة ده ضمن بنت وجو أول بدن. وسياسة لقالة وحاجة العقد خصيصة. هي سياسة لقالة وخصيصة حاجة مملكة لعجها. إحنا كده يعني دخل صورين الدولة ده. عشورها أو. أو إما كمثلاً في إنجليزي كانوا حيد عن مونيتري بوليسي وحويان وسياسة العقد أو العقد اللي جوه هجو. شو جينت سياسة العقد؟ طبعا دي. سوق جنتي دي سوق هذيك محل هذا إن حسلين تي دي هذي مثلاً أي سوق صبايصو هذي كبرتو يرين تي دي إن سوق لقي يريو سياسة بيبان تي موتى كاره نقالها الجدرة سياسية جا سياسة ده كلام حويه محل هذا فيسكال بوليسي أو في إنجليزي محل هذا وحويه واحد كست الله حير الدولة تسيد أي وهي اللي هيد مالجلين عن كذا يعني مالجلين ما هي سيو هي اللي هيد دخل صورين عشورة أنا كوكا عشورة دولة وين عشورة كوكا تبيسو عشورتي تبتنا لا دتك لا جسوا قاضو سيف يعلو معمله وما دين تبلو عليه أو أديجي تبلشته لقول له عفواتك وحبرشدي سكولدي شام عاديه لا بد أسياسه برد قالها ودن كين تبان أدو حب بدن ما كل جي ما أدو حكنا تاسي هدي أي ماشي كبر حدنا وأني ترينا إذا نحكي كين كرت ما كده إن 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 مارت سحر برك يودي إنك تهينا كارك marka taamka ay aaram ko noo dhaxaysa laga yimaado ma gaar inoo noqon karo keen kara kuwaasi waa qayb kamida waxyaabaha keena midtan een qaadka oo kale lacagta faraha badan ee dollarka ee iyadoo wadanku aanu wax badan gudaha ka soo saarin oo aanu dibadda u dhoofin in haddana wax badan la soo dego soo dhoofiyo qaadku kamid yahay waxyaabahan aad ka sheekeynaysay fakahaysiga ah ee baabuurta faraha badan ee qaaliga waxaa si gaar ah inoo noqon karaa inaga oo keenin qayb weyn ma ka qaadan karaa een horta qaadku waa arrin gaar ah marka laga hadlayo dhaqaalaha waxa weeyaan waxa laga soo muhiimayn in suudiino dollaraynta dhaqaalaha iyo waxyaabo marka Soomaaliya ma ka fiirsaday aanu andareeso koon ku sameeyay waxa weeyaan wax kasta oo la iibinayo wuxuu ku saleysan yahay oo lagu baayacay waxa weeyaan waa dollar kigu hoosey ee koobka shaha ka yibinay een ama wax ka sii hoosey ka yibinay kigu sareey ka yibinay midtan de dhul shan milyan oo dollar wuxuu kugu baayacaya wax weeyaan een dollar buu kugu baayacaya wuxuu waxa lagu qiimeeyay wadamo badan oo kunti dollar kan culays badan ku haya dollar kaliya ma lacagaha qalaad ee wadankaas uu isticmaalaa culays badan bay ku hayaan markay aniga Soomaaliland markan u fiirsaday lacagta dollarka culays badan ee wadanka ku haysa dollarka waa lacag aan lahayn waa lacag ee wadanka la leeyahay een waan qabaa in la isticmaalo de weyn u baahanahay laakiin sidii dawladaha dhaqaalahoodu adag yahay ee qorshahoodu yahay dhaqaalahoodu inuu adkaado sanadada soo socda waxay inta badan sameeyaan inay door bidaan oo ay inta badan ay aad ugu dadaalaan inay lacagtooda ka dhigan lacag wax jaraysa oo qiimo leh ee wadamada madan wadankan jaarkan ay kale ka soo qad Ethiopia dollar waa la isticmaalaa dollarku xaraan ma oo lagu qabsamaa inta dollar aad ku iibsato ama aad maratay aad haysato wadanka dad soo galisay dadka baxaysaa dollar waad isticmaali kartaa laakiin se waxa awood badan la saaray oo dawladdu ay ku dadaashaa in ay dhaqaalaha wadanka lagu xego oo bangiga dhexe wadankaas uu xego lacagta wadanka oo lacagta wadanka noqoto lacag maratay wax goynaysa dadkii wax u jaraysaa inay noqoto waa tahay inaga tan dollarka qaadko kale laga baxay farax badan ee milyameedka sidebu sameen ugu yaranaya sarbarkiin halkii suugliya dad badan baa tilmaama
إن وحبها سحر بركة كنا كم يتحي تعرف؟ رمتي سؤال شاس وسؤال أباهن أنا وسدان قبائن للمدل الدراسية وإما كده واحد دراسة أنا وسجارة وما سمعين رمتن حديد مثلاً دت كلا دراسة جارة كسمية كران يجا أيه كلي أنه سي مارتي هيلدر وجو ريسن كرنا إن لكن أساس نقالها هي مهمة إن المركز لفهمنا نقالهم حكم لسينا ودن نقالي شو صار يا ودن نقالي شو هسه يا بواحد نقالها ودن كاس أساس وهاي حويان وحصو صار إما كهير كان مش شقف كبيران كمل كالعبرة يو وحلو عبرة الدنيا ده مركل إيجو سكيل كده الدنيا ده يستعمل عشان حويان وحصو صار ك ودن كاس ليه أما جي دي بي كو كلام سالت صار جي دي بي كو حنقنا يا وحصو صار كي ودن بحي ودن قديس لو جوسو صاري أه waxa la taaban karo oo imi ka matalan buug qalin miis gaari diyaarad wax la taaban kara iyo adeeg oo matalan dhakhaatiir adeeg bixinaysa macallimiin adeeg bixinaysa kugu hooseeya matalan nolano matalan timajare adeeg bixinayo oo kale haddii wadankaas dhaqaale wax soo saar u leeyahay dunidii buu dhoofinayaa xuduudihiisa ka talaabsan meel kale u galaya dabeetana lacag badan baa ayaa soo hooyinaysa lacagtii baa dabeetana loo qaybinayaa dadkii ku noolaa yani tirada dadka ku nool wadankaas dadna qof walba waxa ku hagaagi kara lacag u dhiganta wax soo saarka wadankaas leey Soomaaliland wadan wax soo saar leh runtii maaha waa wadan wax soo saar lahayn wadan waxba dhoofinin wax la dhoofiyaa wax aad u kooban xoolaha la dhoofiyaa mararka qaar ka xoolaha wax kooban weeyaan dadna taas waxa keentay inuu noqdo Soomaaliland wadamada marka la eego heerka nolosha bini'aadamka marka la eego inuu noqdo wadamada ugu sabuusan ee ku jira hadaba iyadoo caynkaas oo xaqiiqad dhab ah ay tahay oo maanta sixir barar baan wadanka ka jira oo dowladda dadka iyo suuqyada ka dareemayso saameyn intee le'eg buu ku yeeshaa sicir-bararku sidiisa waa nolosha dadka ama bulshada saameyn wuxuu ku yeelanayaa runtii aad u adag waxaa la yidhaahdaa afka dhaqaalaha markaan dhiganayno ama ardaydaan u dhigano waxaan dhahnaa sicir-bararku waxa weeyaan waa sun oo kale wuxuu keeni karaa qof shaqeynaya oo tabcaya oo daalaya oo shaqo tagaya oo wax soo saaraya lacag helaya wixii uu soo helay intaa uu ku dhiidayay waqtiga badan galiyay inuu waxba suuqa uga goyn weydo maanta matalan shilinka Soomaaliland markuu halka doolar yahay 2000 oo shilin iyo maanta oo halka doolar uu marayo 10 oo shilin shilinka Soomaaliland wuxuu awood badan yahay oo suuqii wax kaaga goynaya markuu 2000 oo shilin uu yahay maanta haddaan 10 oo shilin qaato ama 100 oo shilin aan qaato wax laga yaabaa in salada dhaqaalaha ee matalan aan soo wax ku soo iibsanaya ay wax yaroo koobanba noqoto halka matalan 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor lacag intaasoo kale ayay soo geyn jirtay maxaa adeeg ka badan adeega maanta aan u baahanahay marka waxay keenaysaa qof dhan noloshiisiina meesha maartay ay hoos u dhacdo ay ku baabado waana sii socotaa waxay marka qaar keeni kartaa niyad jab waxay keeni kartaa islaxadan waxay keeni kartaa qofkii noloshii ku adkaato oo noloshii ka finkari waaya waxyaaba badan baa marka la tiraan kale si taas inta badan ugu muhiimsan waa tahay inta badan xukuumadaha caalam ama dowladuhu waxaa jira siyaalo ay kula tacaalaan xakamaynta ama siyaasada ay kula tacaalaan xakamaynta sicir bararka maxaa ka mid ah siyaasadahaasi siyaasado kale badan baa la isticmaalaa oo markaas ilaalinta la doonayo in la xakameeyo qiimayaashu inay hawada magalaan ama ay kor u kacaan waxaa ka mid ah in waxaana muhiim ah in siyaasad wax kasta horta siyaasad kama baan odayaashii hore ee iska reer miyiga maxay dhahdeen wax walba markii xeer loo sameeyey ayaa la yidhi raq geel maxay nooga xeera yani haddii ayba timaado in neef geeli oo laba matan xeer laan waa xuduud ha adduunyada imika wax aan xeer lahayn wax aan yani siyaasad lagu hagi lahayn ma soconayo yani shanta sano soo socda maxaa inoo qorshaha 10 sano soo socda xaqiiq la doonayo inaan gaano dhaqaale ahaan xaqiiq la doonayo inaan gaano marka waa inay jirto siyaasad cad oo wadanka dhaqaalihiisa lagu hagaya gole siyaasad gole dhaqaale oo khubaro ah waa inuu jiro arintan ka taliya dawladdu waxaan kula taliyaa inta badan anigu aan u sheegaa yani sito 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 bomba in gole dhaqaale oo khubaro ah oo arintan ka faalooda la sameeyo oo madaxweynuhu yeesho gole maxaa la dhahdaa ama la taliyaal dhaqaalaha kala taliya mushkiladii dibadda la soo maxaa la dhahdaa baaro golihii lagaga doodo
siyaasadihiisa wixii si la hagaajiyo hadii baarlamaanka la geynayo iyo hadii maaragtay hay-adaha kale ee dowladda la geynayaba la geeyo siyaasad markaa arrintani kama maarmayso waa in siyaasad cad la dejiyaa oo lagu xakameynayo matala laydhaho shan iyo toban sano soo socda waxaan doonaynaa inaanu boqolkiiba intaa iminka wadamo badan way leeyihiin dowladda ingiriis oo kale ayaan waxoogay yaro daraasayay iyo dowladda turkiga oo kale waxay yidhahdeen matalan shanta sano soo socda waa in sicir bararka laga soo dejiyo boqolkiiba toban oo la keeno boqolkiiba afar waa siyaasad waana laga dhabaynayaa taas wax weyn dadkii khubarada ka shaqaynaysay iyo dadkii ka tanin taa haddii aynu samayno anugu waxaan qabaa in wax badan midda kale waxaa kaloo muhiima in intaba la sameeyaa in la kobciyo wax soo saarka waddanka oo iminka int waxaan anugu qabaa wax kastoo iminka halkan miiska inoo saaran waddankii dabadiisa laga keenay lacag baynu siisanay lacagtaas haddii iminka inoo ooli lahayd inu jeebka ku haysan lahayn ka war nolosheeni miyaanay wax badan ka bedasheen miyaan maalgelin ay keenteen miyaanay ganacsi oo kordhaa ay keenteen marka lacag malaayiin ah ama balaayiina baa inaga baxda haddayn wax soo saar laygsan leenahay waxaan filayaa lacagtaas inaanay inaga baxdin maalin wa tahay xukuumadda soomaaliland taagteeda waxay isku dayday inay tallaabooyin qaado ay kula tacaalayso sixir bararka laakiin way guuldaraystee oo dhowr bood ka hor go-aamadii la soo saaray lagu xakameynayay sarifka xidhinka oo kale halkee salaadu ka xidhmanaadahay oo aad is leedahay markaa waa lagu guuldaraystay anigu wallahi runtii waxaan qabaa yacni markaan kaashado aqoontayda yani gaarka aan dee anigu u leeyahay dhaqaalaha xukuumadda somaliland ee hadda jirta dhowr jeer bay ku dhawaaqday inay wax ka qabanayso sicir bararka inay wax ka qabanayso laakiinse tubta ay u mareen ama yani farsamada ay isticmaaleen ayaa wax badan ka qaldan yihin runtii waxay ahayd sidan horow sheegay in la sameeyo dad khubara oo waxaan loo daba fadhiisto dad waxaan bartay u daraasiyey oo mushkiladeedii garanaya halkay ka timid iyo xalkeed wuxuu yahay in la keeno dee sidan ognahay matalan markii waqtiyo hore golaha wasiiradu ay wax qoraal kasoo saarin baa jiray anugu waxaan qabaa in dadkii aqoonta lahaa aan la keenin aan dadkii aqoonta ahaa janis la siinin dabeetna taasi ay keento in go-aan qaldan la qaato anugu iminka dhaqaalan bartay kama hadli karo caafimaadka waddanka odee dhakhtar ma noqon karo elekshan dhaqaalo waan ka hadli karaa sababaha keeni karaan ka hadli karaa daraasad baan samayn karnaa macalimiinta matalan ku takhasustay ama dadka khubarada waxaan ka shaqeeya haddii maaragtay janis la siiyo ay daraasad ku sameeyaan halkiina way keeni karaan marka anugu waxaan qabaa in aanay sidii farsamadii loogu talagalay aanay raacin waxaana kuma talan lahaa runtii inay ilan ummaddan aayaheeday mas-uulkan yihiin inay maaragtay bal wixii aqoon ku daraan oo aqoontu ay shaqayso oo markaa aynu si xalka loo raaday tahay waxaa xidhnaa dhoofka xoolaha waddankeenna ka tagaa markaa u gudba dhinaca waddanka sacuudi arabiya muddooyinkii u dambeeyey haatan dhowaan waxaa la furay oo sacuudi waxay raadii ka qaaday dhoofka xoolaha soomaalida oo markaa ay haatan xilligan weliba muhiimka xoolo ka badan shan milyan shan boqol oo kun oo neef xoolo ka badan shan boqol oo kun oo neef ay ka dhoofayaan dekeda berbere dhoweyn haddii alla idmo saameyn intee le-eg baa dhoofka xoolahee furmay uu ku yeelan karaa in seerbar ka soo reeyo markii ugu horreysay maaha dowladda sacuudigu ay xoolaha somaliland ka taga ama deegaamada soomaalida ka taga ayay xayiraad ku soo rogtay sida dad badan ay ku doodaan oo runtan arrintan aad uga hadla dowladda sacuudi arabiya inta badan go-aanka markay qaadanayso waa go-aan iska yar siyaasadeysan baan loo arkaya oo maaha wax iyo lafteeda ku maaragtay ku baysgaraysan maaha aqoon iyo maaragtay iyo inay waxay inta badan ku doodaan in xoolaha soomaalida ay xanuun qabaan laakiinse cid caddaysay oo matalan oo la odhan karo matalan iyo waxay dee soo bandhigina dowladaha u sheegay inay yidhahdeen waa tan baadhitaankii aan sameynay saambaladii lasoo qaaday dhakhaatiirtii baadhi shahaadooyinkii la bixiyey wixii waa kuwan ibana xoolihiina ma aqbali karno laakiinse tartamo badan baa lagula jiraa xoolaha geesa afrika ka taga marka waxa laga yaabaa dee ganacsiga xoolaha ee ka yimaada kasoo qaada australia oo kale oo dee multi million dollar ku base garaysa waa laga yaabaa inta yaree dhowrka maxaa la dhahaa boqol ee kun ee laga dhoofinayo geeska africa waxa weyaan waxa laga yaabaa inay siyaasad ahaan ma jaro habaabin karaan oo ay u samayn karaan waxyaaba aan jirin marka anigu waxaan leeyahay arrintaa xoolaha la furayaa saameyn badan ma yeelanayso
oo horeba way u dhacday inay marna xiraan marna furaan waa laga yaabaa in shilinka Soomaaliland yara awoodeysto oo halka dollar maanta 10 kun shilin uu noqdo 7500 inuu ku soo dhaco suuragal ama inuu ka sii hooseeyo sidii hore u dhigtay وأنا مدودة يا ركوب أنا حوله هاي سعودا يعني لو فين تام مدودة كلكا كلكا ير هوس ير نعه لكن إنه سامين لا تلمام يكره أو دقالي يقول ده ودن كواحكو يا لنكرت أما المقاولون إني كاني كرتو وأي واحد يبغى هاي إن أنت واحد قبل عرض وحلو بهاي واحد صار وحلو بهاي هاي شق أبور وحلو بهاي هاي مالجرين ده بده يقول ده هبكة مادة وحلو بهاي هاي إن دتك أي شق هلان دنيرتي يدتك يقول مارتي ودن كشقوي بدن أي كسمة اسمه نمطة شان سبوني ay samaysmaan waxa tahayneen dhaqaale yahay oo arrimaha dhaqanka ee dhaqaalahana bartay isla markaana macalinka ah dadka qaar baa waxay ku doodaan Soomaaliland shaqo la'aan ma jirto shaqaysi la'aan baa jirta dadku diyaar uma aha inay xoogshadaan oo shaqaystaan sabarta doodaas aad u aragtaa waayo waxa arkaysaa dad badan oo ajnabi ah oo imika wadanka ka buuxa gaar ahaan marka la eego dhinaca dhismaha oo kale adeeg bulshada ee hoggaalada oo kale aad eegto maxay haytoo ilaa imika xitaa meelaha gaarka loo leeyahay maamulku ka socdo in dad jinbi yimaadeen saad doodaas aad u aragtaa oo dadku waa diyaar u ahayn dad inay shaqaystaan oo wax soo saaraan duuniya aanay ahayn marka la eego inta badan Sulaymaan Maxamed doodan aniga su'aasha dhowr jeer baa la weydiiyey inta badan dadkuna way isweydiiyaan jaamacadda markan dhigayno ardaydu inta badan waan ka doodaa su'aalaha inta badan waa isweydiin anigu waxaan qabaa oo aan inta badan ku doodaa oo aan ku raacsanahay dad kale waddanka shaqo la'aan kama jirto waxa ka jira dad aan shaqaysanaynin baa ka baxa shan kun oo dhan yaraa baa laga yaabaa sanad kasta inay jaamacadda ka soo baxaan ama ka badan oo badankoodu ay barteen maxaa la yiraahdaa waxaan yiraahdaa cilmiga bulshada ama wax la xidhiidha maaragtay arts dhaqaale maamul xisaabaad horumarinta bulshada aqoon noocaas barta ma suuragal laakiinse aqoontaas inta badan kuma shaqeeyaan anigu imika matalan wadamo kaldaduuna aan tagay waxaan arkay dhallinyaradooda jaamacadaha dhigataa way shaqeeyaan aad bayna waliba shaqada u raadiyaan horta shaqo la'aan maxaa la yidhahdaa dhaqaale ahaan markaan eegno shaqo la'aan waa la qeexaa mowtay waxay leedahay qeexitaan gaar shaqo la'aan waxaa lagu qeexaa in qofku uu leeyahay xirfadii shaqada ugu yaraanna uu shaqo raadinayay lix bilood ay ka go'an tahay taasaa la yidhahdaa markaa qofkaas hadduu inta isagoo lix bilood shaqo raadinayay weliba xirfadeedina leh uu soo heli waayo wax shaqo ah maanta sal waleen waddanka shaqo la'aan baa ka jirta laakiinse Soomaaliland marka la eego ma umalaynaysa qof lix bilood shaqo raadinayay ama qof xirfadeedii leh waxaan qabaan u dhalinyarta badankoodu xirfadeedii ma laha runtii oo aqoontan yara koobanee la dhiganayaa aad baan ugu dhaadhicin oo aqoontii aad baan ugu daraasaynin waxa laga yaabaa in qofka dhalinyarada jacaylka ka soo bixinaan wax xataa application-kii shaqada lagu raadinay baan u qori karin ama suuqa shaqada baahida taalla ayaan islahayn iyo rabitaanka dadkan baan islahayn taas ma jirtaa midtan wadamada horumaray oo kale waxa la yiraahdaa qofku muxuu ka shaqeeyaa laba yiraahdo ee ma shaqeeyaa baa la yiraahdaa marka taasi waxay keenaysaa qofku wixii uu soo bartay oo qura inaanu ku shaqeynin wax kastoo kale uu qaban karo inuu qabto ku shaqeeyo oo inanka jaamacadda ka soo baxay haddii uu wixii uu soo bartay ee jaamacadda kale yimi suuqii shaqo kaga waayo wax kale oo uu qaban karo uu qabtaayo midtan wuxuu noqdaa wade baabuur oo kale ama wuxuu ka shaqeeyaa hudheer oo kale inta uu helayo isagoo dhinaca kalena ka raadinaya wixii uu bartay laakiin isma fadhiisto halkan laakiin Soomaaliland kama dhacdo dhallinyaradeenni waxay fadhiyaan iyagoo shaaradcad maqaaxya suuqii shaqada ee baahidiina waa banaan yahay waa jiray wataa ajnabigu imanaya ee lasoo qaadanayo ee laga soo qaadanayo Pakistan laga soo qaadanayo Bangladesh laga soo qaadanayo Ghana laga soo qaadanayo Uganda laga soo qaadanayo Yemen iyo Iraq iyo Suuriya waa runo inta badan anigu waan iyo kule waxaan anu raacsanahay dad kale shaqo la'aan wadanka kama jirtay waxa jirta dad aan shaqaysanayn waana dhab imika dhaqaalaha Soomaaliland marka loo eego 15 sano ugu dambeeyay isbeddel badan ma yimid boqolkiiba 80 sano soo hubno ama boqolkiiba 70 sida lagu sheegay dadka maartay research ku sameeyay dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay waxa la yiraahdo dhaqaalaha gaarka loo leeyahay shaqooyin badan baa jira dhalinyarta ay qaban karaan oo ay lacag ka heli karaan runtii ama ay ku noolaan karaan
أكسب بدن كود ما قبطان شقلاص وحابيو هاي ستان بقار كود شقلا هذي قبطان إني عيب تاعي إما كمثل نقدر نير دا أمين نقدر نير دا إلا يراه دو دكان بدك شقين سا مريها لجو يبيو أو جيلك هرات صور شقين سا يو واحد قبلا سايو كل يحويان إلى مريها دكتور مركز سوق قالان دكان كاي سوق قالان إلى مريه لا لابتو أما مارتي ها سديت سعدو أما شن سعدو مليح سعدو بدكان كاي شقين سا لأن يرا بدن بوحيو هاي ستان عيب تاعي أودن كين رونت مركز تسكو شيء ما قالوا ده كله ولي ولي ما باريتان كمان سامين لكن كل واحد سامين نقول يلا يوم ما نملين يا إذا العالم كمالها هو بدنا نرجع شقية وحوية كنا حسيرة جات كلوي هي حركة أو كله منتدى أو كله جديد كأو كله اسمها أو كله ومالها شقوين هو بدنا كبرنا أنا لاني لقاه أنا واحد قبل نيرتو هذي شقوين كرهت سن العين إن أي واحد بدنا أي نورش وذا كبدل العين تحسوا كلية مع واحد مهمة قفكي إنه كوفي كرون ما هم مركبة وجامعة سوقة بحبا إنه شقة توصل بلعبه واحد ما أنت وقتي كرسي كمبيوتر كتب ريس ده تصورة قبل ما نقنصه يعني وين براتو شقة دي وين براتو دي جانك شقة ده وين ويران لا حجر ده مال أو ترى مثلا واحد يدنا تشوق يا الله ببلاد لعقني دي كم بهني محل مشهري دي كم بهني بل دي جانك شقة ده إيو وحيل قبلها إيو بل بلشدي نحكي الكذي عن برتو taas waxa keenaysa marka in fursado badan hadhow tola ay ku soo baxaan oo aad maartay aad ka faa'iideysan karto jamacada marka joogtaan ee ardaydaad wax baraysaan ee ma ugu dhigtaan xiisado ku saabsan arrimaha noocan ee muhiimka ah marka qofku wax barashada dhameeyo sidoo shaqo u helaa iyo shaqooyinka uu qaban karo iyo ahmiyadda shaqada iyo si garaadka iyo garashada qofka iyo shaqada manhajka qofka ee ardayga wax baranaya si wax loogu beddelo isagoo arabistan jaamacad uga soo baxo oo aan sidan u degree qura oo barka uu leeyahay dhaqaalaan soo bartay dhaqaalaan doonay inaan ka shaqeeyo meel bangi ama hay'ad kale oo lacageed runtii horta jaamacad marka la baranayo dadka marka jaamacad baranayaan dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay haystaan ama dadka waddankeena waxa loo haystaa jaamacadda in laga soo barto aqoon midna qofka dee lagu shubayo dabadeed qofka hadda mugta aad ka soo baxay oo isagoo aqoon buuxa dabadeed oo markii ba maartay shaqadii helayo sidaas laga yaabo inay sawir noocaas u haystaan jaamacadaha wax lagu bartaa wax weyn jaamacad baad xadirisaa lecture baad xadirisaa course baad qaadanaysaa training baad qaadanaysaa waxaad ka qaadanaysaa macallinkaas uu dhigayaa wax kooban anigu waxaan baraa ardayda waxaan 115 laga yaabo waxaan u dhiibaa matalan cases aan ugu talagalay inay iyagu soo baaraan oo ay soo xaliyaan maanta hadan ka hadlayno sicir bararka matalan sababihii markaan barano maartay waxa ingiriiska loo yiraahdo theoretical background badan aan barano aragtiyihii maartay wixii laga qoray research laga sameeyay waxaan ardayda u diraa marka bal inaga wadankeena maxaa sababada maranaysa taas waa tiguud sida laakiin si xal loogu raadin karo shaqooyin sida loo abuuri karo marka inta badan jaamacadaha waxa laga soo qaadanayaa xawayaan aqoonta qofku ka soo qaadanaya waa aqoon isaga ku xiran kuma xidna aqoonta jaamacadda shahaadada macallinka kuma xidna aqoonta waxa weyn waa waxa la dhaa waxaan maalin arkay sawir video yaani oo lagu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo shaqada qofka sidoo raadsan karo nin dhalinyaraba gidar bu jifa uu dawrsanaya warqadda horta waxa ku qoran warqadii fadlan wax siiyay dadka qaar dawrsanta markay wadamada qaar koodan ku arayno nin baa u yimid ninku waa nin aad u labisan qurux badan baabuur wanaagsan wata su'aal qul weydiiyo wuxuu ku wax ma akhridaa waxaan ku dhaha buug buu dhibay imika buugga cutub ugu horeya waxa ku qoran af ingiriisi baan ku sheegay waxa la dhahdaa it's all on your mind awooddaad u baahan tahay ee noloshaada aad ku hagayso oo dhammi ma maskaxdaadi ku jirtaa ninka buuggii buu akhriyaa chabtarkii buu akhriyaa wuu rogayaa chabtarku akhriyaa wuu rogayaa buuggii wax badan baa ugu kordhayaa warqaddii buu qaaday wuu lugeynayaa wuu tuuraya wuu kusii tuuraya meelaha dhaqashinka lagu tuuro meel buu fadhiisanayaa makiinad buu soo iibsanayaa tv buu iska hagaajinayaa iska xiirayaa koofiyad buu gashanayaa wuxuu soo lacag yar umalaa markaa uu meelaha ka ururiyay wuxuu ku iibsanayaa shaaradad iyo garmaan iyo wax noocaas laamidu la istaagaya noloshiisii dhan ba waxay iska bedeshay inuu cidlo fadhiisto awooddiisii oo dhan cidlo la fadhiisto inuu markaa shaadhna ha iibiye laamidaa ku iibiye ninkii shaadh buu iibinayaa laamidu la taagay baabuurta dhan baa jira sacaad kuleyl baa jira waxaweyaan waxba u soo kordhaya uu kala rabo waxay isaga dhowr shaar haystaa wuxuu yarna lacagna haystaa uu sii kordhinaya haddana alaab uu sameynaya haddana daasad uu sameynaya haddana waxba isku bedelaya markaa wuxuu galay isku farsamada lagu barto wuxuu sameynaya kombuyuutarada iyo waxa maaratay qaybtan ciladaha iyo waxa
آخر كنّي كي أدور لعك في عنبو هلا يا جوري وأنا أكسبه هاي ستار نور وأنا أكسبه كنّو لي هاي سيد كل سود كان كسب بحوا حكي بسري أيا نن قدر فردي أو سيد كل دور سنو أركي نكي بوي يوري كورني وحسي وان كاتشوني أي ورقة ديو كلام رتام وحكورني سوكون هل سؤال كل ويدين سؤال شو ويدين نكي بريجي العشر ضد بوم بودي مكت وحلو حما آخر دابو كل سكن بوم بودي يعني إحنا قلتشنا وحكستون بحنا هاي نلاش هذا حرمر كيد وحكورني أديك وانك kuma xidna dawladda ay dadkaaga iyo maxalada noloshaad adiga ku xidantay adigu haddii aad mas horumarin sameeyso awooddaada maskaxda ilaahay ku siiyay awooddaada ku jirta dhaqaaq samee oo wax raadi oo shaqo raadi oo dadana marka noloshaada wax ka badan wa tahay in gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena inagoo haatan ku shaqeyna waxa qaranka Soomaaliland waxa uu ku jiraa haatan xaalad kala guur ah oo durushooyin iyo ololayaal siyaasadeed iyo wax yar lamida baa soo socda ودن كرا وحكى شراء دماتوين كسحر برر وكان أي معيشة ضدك يورش ضدك سامي تطبع كله مركب أريمة حال إجو نجا إنه كار كحلي كان هذا حل وأركتها وكار إنه نبغى كرا ولقو يرين كرا سحر برر حل ك سدنا روس الشيء وح نقارن يا هرت تقول ميسنا حويا إن teen gaarka marka ka baxdo ta caalamka iyo sida ay yihiin inaga wixii noo gaar ah haddii inay Soomaaliland gartay soo kasta waxba u gaar ah ama gaar uu ku kara xaaladeena siyaasada wada arkaa waxba inoo gaar ah tan sixir bararka maxaynu xal ka dhigan karaa oo dadku aynu oran karaa way kaga gudbi karaa hal talaabo kaliya hadii la qaado anuu waxaan qabaa in laga guuleysan karo in lala dagaalamo maxaa la sixir bararka in lala dagaalamo in horta wadanka ee bulshada iyo dawladdu waa kala gaar dibi subhanahu bulshada joojin subhanahu bulshada iyo dawladdu horta waa kala gaar een bulshadina waa gaar dawladdina waa gaar mas'uuliyad imika nolosha dadka oo dhan waxa mas'uul ka ah in wax ka bedesho waxa weeyaan dawladdi taban iyo dadkina kaashanaysa dadku kaalin fiican bayaan san qabo kaga jiraan dhaqaalaha wadanka ganacsiyada gaarka loo leeyahay dhaqaalaha wadanka ku soo hooyaan dawladdu cashuur bay qaadaysaa maxallada adeegyada bulshada waxa weeyaan inkastoo ay iska tabardariin haddana waxba soconaya marka xalku waxa weeyaan Soomaaliland in la sameeyo siyaasad lagu hago in la dagaalmo in kor wax kasta waxay u baahan yihiin wax la dagaalamo siyaasad casharka ugu horeeya siyaasadda xataa marka la dhigan marka dhaqaale laga yimaado casharka ugu horeeya siyaasadda la qaato waxa la yiraahdaa all politics are local siyaasad oo dhan waxa weeyaan waxay ka bilaabataa agagaarkaaga halkan ha ka fikirin inaan matalan ictiraaf raadino oo dawlad xiriir la sameyno oo safaarada la keeno wadankii horta waynu ka fikirnaa sideen ula dagaalami karnaa sacir bararka siyaasad cad u haysa khubradii hagi lahayd dadkii maaratay la tan madaxweynayaasha aan raahdo madaxweyne dadkan madaxweynayaasha u tartamaya siyaasiinta Soomaaliland marka la eego aan waan arkay badankooda qaarkooda waan wada hadalnay ma laha wax la yiraahdo la taliyaal ma laha la taliyaal waliba aqoon le waxay kala talinayaan maaha la taliyada uu faamiligooda ku keenay meesha odayo lagu magacaabo la taliye waa inuu jiro la taliyaal dhaqaale la taliyaal siyaasadeed dad xad dunida wada aragtay waxa jira madaxweynaha xataa khubada waa loo qoraa waa loo dejiyaa madaxweynaan ahay dareen baan ahay intaas oo qalad baa iga iman kara waxaan qaban karaa wax iska kooban laakiin si horumarkayga aan ummadeeda gaarsiin kara iyo waxay ku xiran tahay dadka igu hareereysan aniga iyo hag jooga aqoonta ay leeyihiin marka dunida ka soo arrimo dhaqaale oo kale arrin dhaqaale taalo ama arrin siyaasadeed taalo ama arrin kale oo ku saabsan military oo kale ay taalo cidub inaad haysato takhasus cid u leh oo marka diyaarsan wixii loo baahnaa laga caawiyaa farsamada dhaqaalaha lagu hagi lahaa siyaasada lagu hagi lahaa dadku shanta sano soo socda xaqiiqda uu aanu gaarin wayn maanta qoreyn laga fikiro aragti dheer dad leh ayaa loo ayaa wadankeenu baa waana waxyaabaha imkaan aad uga leedino dad aragti dheer leh oo aqoon fiican leh oo dhisan oo bulshahaan iyo maaratay aqoon ahaan iyo nolol ahaan baa u dhisan in dadkan ay hagaan laakiin hadii aanu dhiibno xukunkii iyo maxaa la yiraahdaa taladii wadanka hadii dad aan ehel u hayn aanu dhiibno waxa weeyaan burburkaas iyo maaratay dhibaatooyinka maaratay ku caabanno ayaa ku jiri doona waa tahay kaasi waxa uu ahaa Dr. Maxamed Guudle
وأه نين علمي قاعد قالها كنت خصوصي معلنا كأه سامع دا أدميس قيب تيدا أما كل يد تيدا دقالها ونعاوه كل شيء كي سنيني أرنت كوساب سن سعر برر كمركاسي كركبتا يو لباتين كوين كوهيا نروش بلشيدا سومالي لان يو مركاسي فريتانكا روفكي حولها أدبت محسنت هاي انتي دا مركاسي نتاوني سنة واد محسنتهين وحنا المركز هاي نكتب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.